xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay inay maanta daah furto shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka Galmudug. Cabdicasiis Ciid Beereed ayaa ka warramaya. Iyadoo maanta lagu waday in shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa haddana waxaa mar kale dib u dhac ku yimid furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cismaan Dheere oo la hadlay idaacadda Siinba ee Muqdisho ayaa sheegay in shirka uu baaqday sababo farsamo awgeed, taasi oo keentay in maanta uusan furmin shirkaasi. Shirkan oo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay iclaamisay maalinta Arbacada ah oo maanta ay ku beegan tahay 4-da bisha 9-aad, islamarkaana loogu talagalay in maanta uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, ayaa markii saddexaad uu noqonayaa inuu dib u dhac ku yimaado. Wasiirku waxa uu u sababeeyey dib u dhaca ku yimid furitaanka shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug inay jiraan arrimo farsamo awgeed, taasi oo keentay in shirka uu dib u dhac ku yimaado. Bal waxa keenay soo ma dhici karto in ergada qaar oo la sugayo la filayo inay halkaas gaaraan ay macnaha ka baaqdeen inay halkaas ay tagaan oo arintaas ay keentay inuu shirku markii saddexaad uu dib u dhaco? ilaa hadda lama sheegin sababta uu dib ugu dhacay, maxaa la isdhihi karaa? Laakiin sababta technical ahaan, farsamo ahaan, maxaa la isdhihi karaa? dabcan da wixii loogu talagalay barnaamijka loogu talagalay ayaa dhamaystiran, maadaama barnaamijka loogu talagalay ama daba ahaato ama lotrisiga ahaato ama wax kasta ahaatee buusa dhamaystirayn, haddii waa dib ugu dhacaya ma ogo. Macnaha waxay ku xiran tahay de markii sida qaabka loo farangareeyo ku xiran tahay oo loo diyaariyo. Marka markii la diyaariyo waxaa la arko in wuxuu qaabka meesha si loo diyaariyo waxba ku xiran yihiin. Marka aniga waxaan maba kuwa kulli ku talabixinaya waxa dhinaca kale baaqashada shirkan dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Wasiirka dib u heshiisiinta maamulkaasi Cismaan Dheere waxa uu tilmaamay inay sabab u tahay shirka ka soconaya degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kaasi oo sheegay inay ku maqan yihiin inta badan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasi uu shirka ka soconayo degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Bal waxa keenay dadkii oo isku yimaadaan oo meelahooda dadku waa kala maqan yihiin Soomaa ururin dabcan. Marka wuxuu dooshisin waayo marka magaalo badan kusoo kordhi karaan kama warqabo horta sababta sanaysa, laakiin iska cadda wax kasta kusoo baxaa dabcan oo meelaha shirku waa inuu horta waa in maaragtay loo dhammaada. Marka waxa weeyaan dhammaan haddaan shirka loo dhammayn ogol hadduu meesha iska tago wax macnaha kasoo baxaya meela, sidaa daraaddeed waxaan umalaynaa waa mid inay ku toosan yihiin inay dib u dhigaan. Ilaa hadda lama sheegin sababta uu dib ugu dhacay, maxaa la isdhihi karaa? Laakiin sababta technical ahaan, farsamo ahaan, maxaa la isdhihi karaa? Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cismaan Dheere ayaa ku soo aadaya iyadoo markii saddexaad uu dib u dhac ku yimid furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay iclaamisay in 4-da bishan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, taasi oo maanta keentay in shirka dib u dhac ku yimid iyadoo sababta baaqashada uu ku tilmaamay wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug Cismaan Dheere inay tahay maqnaashiyaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo iyagu ku maqan shirka ka soconaya degmada Hobyo ee gobolka Mudug. aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdicasiis Ciid Beereed. Dowladda Kenya ayaa shaqada ka erisay 6 qareen oo qaarkood ay u dhasheen dalka Maraykanka iyo dalka Ingiriiska. Maxamed Cabdullaahi Rage ayaa ka warramaya.
دولد كينيا ايا كو دواقدي ان لح قرين او عالمي اه اي كي اريدي difaacidii ay difaacay ay difaacayeen muranka kala dhaxeeya Soomaaliya ee biyaha ku aadan oo dacwadooda lagu qaadi doono dhawaan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ maxkamadeynta labada wadan ama dhageysiga dacwadahooda ayaa loo balansan yahay 9ka bishan oo ku aadan isniinta soo aadan madaxweynaha Kenya iyo waa Uhuru Kenyatta iyo xeerarliyaha guud ee wadankaas Kihara Kariuki ayaa ka codsaday maxkamadda ICJ in dacwada ay baajiyaan dibna ugu dhigaan dhageysiga dacwada oo loo balansan yahay in la soo gabagabeeyo 13ka September si ay u qaataan qareenno cusub labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa murankooda badda u taagnaa sanadihii la soo dhaafay waxaana Kenya Soomaaliya ay ku eedeynaysaa in waa in shidaal ay ka baartay gudaha biyaheeda sanadkii la soo dhaafay iyo sidoo kale bishii April ee sanadkan heerka 54aad ee sharciga u yaala maxkamadda ayaa labada dhinac u ogolaanaya in ay dalbadaan dib u dhigida dacwada waxaana dawladda Kenya oo tani ku doodeysa ay dalbanaysaa in dib loo dhigo qaadista dacwada labada wadan lixda qareen ee shaqada laga eryay ama Kenya ay eriday ayaa waxa ay ku fashilmeen inay difaacaan Kenya oo hadda u muuqata mid ku guuldareysata kiiska badda ee maxkamadda ICJ waxaana la sheegay inay lumiyeen kilomitir fara badan oo Kenya ay doonaysay inay ka qaadato biyaha Soomaaliya garsoorayaashan la eriyay waa qareenadan la eriyay ayaa waxa ay kaliyeen Professor Bayam Akhafan oo ka soo jeeda waddanka Mareykanka Professor Vaughan Lowe oo ka soo jeeda UK Professor Alan Poyle oo British ah Professor Matthias Virtue oo Faransiis ah iyo sidoo kale Master Karim Khan oo British ah oo la raaciyay Mrs. Amy Sanders oo iyana British ka soo jeeda toddobaadkii hore xasarad hore leh oo dhanka diblomaasiyadda oo u dhaxeysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo shaac baxday kadib markii Soomaaliya ay diiday qaraar Kenya ay u gudbisay qaramada midoobay oo ahaa in Al-Shabaab lagu daro liiska madow ee kooxaha argagixisada sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda uusan wanaagsanayn tan iyo curashada sanadkan 2019 aadi aadi aad u mahadsantahay Maxamed Cabdullaahi Raage Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay kusimaha agaasimaha wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasiirka ayaa lagu yiri sida tan ku socota Marwad Jihaan Cabdullaahi Xasan ku socota dhammaan hay'adaha dawladda ku socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ku socota gudiga shaqaalaha rayidka ee dawladda og wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaandhigga og wasiirka dowlaha wasaaradda gaashaandhigga og ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ujeedo magacaabis ku simaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Marwad Jihaan Cabdullaahi Xasan kadib markaan qiimeeyay hawlaha shaqo ee horyaalla wasaaradda gaashaandhigga ee u baahan la jaanqaadida habraacyada cusub ee maamulka wasaaradda ee lagu meel mariyay shirka amniga qaranka kadib markaan arkay khibradda iyo aqoonta uu leeyahay hawlaha shaqo ee wasaaradda gaashaandhigga waxa maanta taariikhdu ku beegan tahay 10 bisha 9aad ee 2019 si ku meel gaar ah xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga lagu magacaabay Marwad Jihaan Cabdullaahi Xasan taas oo bedelayso agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda gaashaandhigga mudane Warsame Maxamuud Xasan oo si ku meel gaar ah u hayay xilkaasi hadaba dhammaan hay'adaha dawladda waxa si xushmad leh looga codsanayaa in lala shaqeeyo si hayaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Marwad Jihaan Cabdullaahi Xasan dawladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay u hoggaansanto cadaadis lagu saaro inay aqbasho codsiga sharci darrada ah ee Kenya ay soo jeedisay ayaa Noor Xirsi ayaa ka warramaysa iyadoo asbuuca soo socda lagu madalsan yahay in la isugu yimaado dacwada muranka dawladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa is soo taraya cambaareynta loo jeedinaya dawladda Kenya oo ah inay ku qaldan tahay dacwada badaasi Professor Xasan Sheekh Cali Noor ayaa dawladda ugu digay inaysan u hoggaansamin cadaadiska ay la imaan doonaan dawladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Yuriba Ethiopia ka oo ku aadan arinta muranka badan dhalisay ee badda kuwaasi oo saameyn xoogan ku leh arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga iyadoona dawladahaasi aan kor ku soo xusnay xiriir fiican la leh dawladda Kenya. Labada waddan markay in muddo wada hadlayeen Soomaaliya waxay la noqotay in arrinkaas loo gudbiyo maxkamadda waana loo gudbiyey Kenya waa lagu wargeliyey waana tagtay waxaynu ku dooday inaan arrinta badda la geli karin
qaliyash jooga markii ay dadoodeena waxay go'aamiyeen arinta badda in la geli karo waana la gelaa Soomaaliya waxaa la rabaa mowqifkeedu inuu sida uu ku bilowdo oo ahaado oo aan sugno oo aan aqbalno oo aan jileec nagala helin shacabban wa xukuumatan inaan isugu mid ka istaagno difaaca dalkeena iyo dadkeena iyo baddeena maamulka dowladnimada adduunka qaybta saddexaad adduunyadu waxay degan tahay magaalada New York waa kadib waxay degan tahay Geneva saddex waxay degan tahay Nairobi marka waa dowd aad loo degeynayo dee isku dhisano isku aadanoo maamul iyo ay ka jiraan marka sadku dar iyo anaga labadeena haddaanahay waa naga xoog badantaa marka qaanuunka adduunkan ka hoos galnay marka qaanuunkaas adduunka ee uga hoos jirnaa laga rabaa madaxda hadda joogta saasaa laga rabaa oo ay dhahaan maya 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 waxaan rabnaa inaan ku kala baxno qaanuun kortiisa madaxdeena saasaa laga rabaa waa dhici kartaa in daaqad Maraykan looga yimaado u dhoosaan yeela Uganda dhinac kasoo gasho Ethiopia meel kasoo gasho wadamo kale meel kasoo galaan anigoo u kaadaynaya Kenya inay ilaashato danteeda maslaxadeeda laakiin madaxdeena laga rabaa inay ilaaliyaan maslaxadda dadkeena iyo dalkeena. 2014 ayay ahayd markii dawladda Soomaaliya ay geysay dacwad ka dhan ah dawladda Kenya oo ku aadan arinta badda iyadoona asbuucaan soo aadan la filayo in loo fadhiisto dacwadahaasi u dhaxeeya labada dawladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay baaqii xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay soo jeediyeen dawladda federaalka ee Soomaaliya. Sahre Ibrahim Yuusuf ayaa ka waramaysa. Xilli dawladda federaalka Soomaaliya ee xayiraad saartay garoomada ku yaala magaalada Kismaayo ayaa xayiraadaasi oo ahayd in diyaarad kasta oo halkaasi ku wajahanay soo marto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa arrinkaasi ka soo horjeestay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Korneel Cali Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ku sugan gobolka Gado oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Jubbaland ay ku qaldan yihiin inay ka shiraan arrinkaasi waxa uuna sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay tahay dawlad federaal ah oo maamusha guud ahaan dalka oo idil. Waxa weeye nimankan Jubbaland magaca Jubbaland sheeganayo anigu waxa weeyaan go-aanka ay soo saareen go-aan maa baarlamaanku sheega go-aanka uu soo saaray ma garad aad iyo aad waxa weeyaan wuxuu sax u ahaa in Jubbaland dowladda federaalka ayay hoos tagtaa dowladda federaalkana waa ku bacanseysay waad maqlaysay dowladda federaalku in ayaga ay hori ay ku tiro dad iyo jirri iyo dhul inta waa xirnay hadda marka waxa weeye hadday ayada wadan xukuntooyin ergaas maxaa ka tiri waa yay ka fiirsan lahayd hadda marka go-aanka ay soo saareen waa go-aan qaad ee weeye laakiin dowladda federaalka hal qodob ayaga dalka xukunta shacabka calaacalaya dowladda naxariiska inay u fiiristo oo waxa weeyaan hadday suurtagal tahay ay waxa weeye xayiraadda dib looga qaatay laakiin Jubbaland wax go-aan oo ay soo saarto laga yeeri kara ma jiraan waa sax weeye laakiin waxaad ogtahay Kismaayo waxa weeyaan dadka jooga dhammaan waxa weeyaan dowladda oo ay kasoo horjeedaan sababta laanno maxaa yeelay barnaamij ayaan hore oo aad maqlaysay cayb ka dhicin waxaa kale ood maqlaysay fiilin inay dalka faragelin xoog la ku hayso oo aad ogtahay habeen hore arkeenada hormuud oo falxadhuun ku taalla ay dalkaal ku dhufatay hantii fara badan xalin yihiin habeen hore way markaan kaala hadlayo arkeenada falxadhuun dalkaal bay ku dhufatay